Abaanduulaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlo kormeer ah waxa ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga dalka oo xeryo cusub ka samaystay waddada xiriirisa ceelasha biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Xasan Cali. Cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka oo dhowaan bar ciidan loogu sameeyay deegaanka calamada ee duleedka magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan dhibaatooyinka maleeshiyada Al-Shabaab ay ka geystaan waddada isku xirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ciidamadaasi howlo kormeer ugu tagay abaanduulaha ciidanka xooga dalka General Cabdullaahi Cali Caanood oo ay weheliyaan taliyaha qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka General Cumar Dheere iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Ujeedooyinka loo dejiyey ciidamada xooga dalka goobtaasi ayaa ah sidii ay uga hortagi lahaayeen waxyaabaha qarxa ay geliyaan mararka qaar maleeshiyada Al-Shabaab waddada isku xirta degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin ka soo gaarta bulshada isticmaasha waddadaasi iyadoo dhowr jeer hore miinooyin ay geliyeen maleeshiyada Al-Shabaab dhulka hoostiisa ay ku qarxday dad rayid ah. Abaanduulaha ciidanka xooga dalka General Cabdullaahi Cali Caanood oo la hadlay ciidamadaasi ayaa siiyey awaamirtan: ciidankiina aanu shaqo kuma lihidin, baabuur inaad baartaan, baabuur inaad joojisaan, shacab inaad la hadashaan, wax shaqulaad ku leedihin mala. Shaqadiinu waxa weeye cadowgaas inaad ka hortagtaan, cadowgaas inuusan jidka miino gelin, cadowgaasu meeshaan marin inuusan ka marin, cadowgaasu waddadaas inuusan weerarin shacabka iyo ciidanka maraya iyo gaadiidka dowladda oo maraya inuusan weerarin. Horta waajibaadka laydiin halkan laydiin keenay waa sidaas. Go'aankaas dowladdu gaartay, madaxweynuhu amar buu soo bixiyey, uu leeyahay ninkii ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida ah oo shacabka Soomaaliyeed weerara sharciga ha la soo waafajiyo. General Cabdullaahi Cali Caanood, amaanduulaha ciidanka xooga dalka oo hadalkiisa sii wata, ayaa kaga digay dadka wararka been abuurka ah ka sheegaya ciidamada xooga dalka. Waxaan la rabaa inaan la hadlo maamulka degmadan iyo deegaankan iyo shacabka Soomaaliyeed ee meeshaan degan. ciidanka ina yimid waa xooga dalka Soomaaliyeed. Muddu ina ka maqnaa waxaa dhagaha laydin kaga shubay xooga dalka Soomaaliyeed. Hadduu ina yimaado isbaara aynu ku bilaabanaysa, cadow xabad baa bilaabanaysa. Markii miinada Al-Shabaab dhigahayay oo ciidanka weerarahaya oo shacabka weerarahaya kama aynan hadlaynin, xooga dalku markuu yimaadeen waa ka hadlaysaan. Waxaan dhihi karnaa shakhsiyaadka isla soo abaabulay waa dad ay wax ku soo shubteen Al-Shabaab oo yiraahdaan noo banaanbaxa, ciidamada ceebeeya, dowladda ceebeeya, waxaasi leeyihiin. Laakiin waajibka anagana saaran marna ma ka istaagayno. Shacabka waa difaacaynaa, ciidanka waa difaacaynaa, ciidankana waa soo badinaynaa, qalabkana waa badinaynaa. Al-Shabaabna u ogolaan mayna meesha mar inay ku noqoto iyo inay ciidankayga laayo iyo shacabkayga Soomaaliyeed laayo. Imise baabuur oo dad shacab saaran yahay halkan lagu qarxiyey? Imise gaadiid waaweyn oo xamuulaha lagu qarxiyey? Imise hoomey baa imise ciidan baa lagu qarxiyey? Al-Shabaab la shaqeeye, Al-Shabaab iyo mid Al-Shabaab wax ku shubtay wey waxa ka shaqeynaya. Maamulka degmooyinka iyo gobolka waa uga digayaa inaanu u aragno inay xiriir la leeyihiin la shaqaynta Al-Shabaab. Xooga dalka ninkii nacab Al-Shabaab la shaqeeya. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore dad shacab ah siyaabooyin kala duwan ugu waxyeeleeyay halkaasi, ha ugu badnaatee miinooyin sida hagarta ah ay ugu aasayaan waddada isku xirta deegaanka ceelasha biyaha iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.